madaxweynihi hore mareykanka ahna musharax xisbiga jamhuuriga donald trump ayaa ku dhawaaqay wareysi uu bixiyey inuu hayo qorsho u gaara oo lagusoo afjarayo dagaalka yukrein laakiin waxa uu diiday inuu shaaca ka qaado qorshaaasi trump ayaa carabka ku adkeeyin haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee la qorsheynayo inay dhacdo nofembar uu xaqiijin doono in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo khilaafka udhexeeya yukreen iyo ruushka isagoo ku nuuxnuuxsaday in qorshihiisa sirta ay qeyb ka tahay istraatiijiyadiisa trump ayaana horey ugu dhawaaqay inuu soo afjari doono dagaalka udhexeeya ruushka yukreenas dorakadib wararkii ugu dambeeyey dhanka ukrein ciidamada ruushka ayaa weerar cirka ku qaaday caasimada ukrein ee kiyev ee magaalooyinka galbeedka ukrein halkaasoo ay ku dileen laba qof inka badan toban kale ay ku dhaawaceen saraakiisha yukrein ayaana shaaca ka qaaday in cutubyada difaac cirka ay ka shaqeynayaan siday isaga caabi lahaayeen weeraradaasi halka dhismeaal y dega yihiin dad rayda ay waxyeel kasoo gaartay duqeymaha ruushka madaxweynaha mareykanka jo biden ayaana si kulul u cambaaray weerarka gantaalada ruushka u ku qaaday magaalda boltava ee dalka ukrein kaaso ay ku dhinteen ugu yaraan kontanqof isagoo ballanqaaday inuu sii doono ukrein haba badan oo difaaca hawada ah dhanka kalena jamhuuriyada dimuqraadiga kongo waxaa ka dhaca iskuday baxsasho laga baxsanayo xabsiga u weyn dalkaasi oo ku yaala caasimada kinshaasa taasoo keentay ugu yaraan qofay kudhinteen uf sidauu kudhawaaqay wasiirka arimahagudahae dalkaasi iskudayga baxsashada ayaana dhacay subaxnimadii isniintii mana cada faahfaahin kusaabsan dhacdooyinka ku xeeran dhacdadaasi goobjoogayaaha ayaana sheegay in abaara labaisubaxnimoaymaql aagaarka xabsiga oo socotay muddo saacada wasiirka arimaha gudaan wuuu intaasi ku daray in oqof oo kalen ku dhaawacmeen kuwaasoo loo fidinayo daryaal caafimaad isagoo xuseyn dad badanay ku neef qabitameen iyadoo ay u dheer tahay kofsi loo geystay haweenka qaarkood maamulka ayaana wax war ah kasoo saarin tirada maxaabiista usuurtagashay inay baxsadaan ama y isku dayaan inay baxsadaan balse dowlada ayaa markii dambe ku dhawaaqday in xalada ay gacanta ku hayso weerarkan ayaana sababay burbur soo gaaray qyb kamidismayaaa xabsigaa ay gubatay xarunta maamulka isbitaalka iyo baqarada raashinka taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay qallaasaha ka dhasha iskudayga baxsadka ee dadka badani ku dhinteen ugu dambeyntiina cabsi laga qabo faafitaanka olaada bariga dhexe gaar ahaan sii socoshada dagaalka israil ee marinka kaza ayaa keentay in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ay joojiyaan duulimaadyadooda gobolkaasi iyadoo shirkadaha diyaaradaha isbedel ay ku sameeyeen adeegyadooda gobolka ay kuwaa imaanaya shirkada diyaaradaha ee k l m royal dutc irelan ayaa joojisayua kutagi jirtay talaafifilaaoctober diyaarada r fran ayaana joojisay dhamaan uulimaaku tagijirta labgost waxana dib u bilaabday shirkada adeegyeeda agost sida lagu sheega xogta duulimaadyada sidoo kale shirkada trana oo ah qeybta duulimaadka jaban eekooxda farana dj ayaa joojisay dulimaaa ka iman jira talaai i maulimaaabayrno shirkada duulimaadyada maraykanka delta irelan ayaa hakisay duulimaadyadii udhexeeye nyaff ilaaotobardal iyo dibadba kaga adeego fisa kaarka slm smli bankinternet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay mbuayna la socdaan rasifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah